أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله هي أربعين السلام يا دمانتين سود وعد سود وعد أرد عصب ويلكم قفل بعشر إذا عشر إذا قفل بعيو حر ويهاي فري ويهاي إن كفاء إذا استان إن شاء الله ذك ولا لين أباه إن قارسي استان سبيشال قبل هو يومك عرفت هاي استا أو أنا بناك وبحي كرين أو محير هذا أنا هاي سن ميل وقت بناك وبحكو صبرت أنا هيس ولا ليالو garsi wax bartaan insha Allah marku laale wadi salaamiya dadka commenting ma sha Allah walaaleen waan arkaa commenting in aad iyo aad baad mahsantiin insha Allah marka 10 kan maanta insha Allah wa qaybti labaad simple past questions insha Allah but question kaliya ma aha jawaabtan ku daray insha Allah marka waxaan rabaa hadii Ilaahay yiri waxaan rabaa inaad idin baro caawa adig second part ay idin laakiin hadii habeen damaabeen ku haydin baraya qaybahan muujada qaybtan kaliya ayaan wax ku baray sidii loo kala bedeli karo sidii loo kala bedeli karo ayaan ku sii anoo halkan he galiyo she galiyo we galiyo they galiyo ku baraya markasta jawaabti saas oo kala ayaan baraya all of them insha Allah waxaan rabaa aqoontiina inay balaarta ayaan doonaya indhihiina inay idin furmaan si tartiib oo sahal insha Allah ma garatay 10 ka 10 xaal oo hadda ma kanan qaadanayna saas oo kala maanta cid kan oo kala wax ku baraya ayadoo aan ku kala bedelay ku baray hadii Ilaahay raali iga dhigo insha Allah How was your weekend? How was your weekend? It was great. It was great. What did you do yesterday? What did you do yesterday? I studied for a test. I studied for a test. Where did you go Friday? Where did you go Friday? I went out with friends. I went out with friends. Where did you go on a vacation? Where did you go on a vacation? I went to Florida. I went to Florida. Okay. Ardadiina oo akhriska dhiba insha Allah maadaama tartiib u akhriyay waad fahmaysaan how erga soo how ma hare soo kuma dhibaay warqad qaado ku qor how saddex jeer markaa qorto kabacad iska dabool magac madaxaada adoo ka dhayst akhri saas ayadu barnay waxa tartiib adigu aad waxba degdegin ba barnay insha Allah how was your weekend? How was your weekend? It was great. It was great. What did you do yesterday? What did you do yesterday? I studied for a test. I studied for a test. Waxaan arkayseen waa wax past wax tagay weeyaa ogaada insha Allah. Where did you go Friday? Where did you go Friday? I went out with friends. I went out with friends. Where did you go on a vacation? Where did you go on a vacation? I went to Florida. I went to Florida. Mark inshallah, how was your weekend? Weekend digadi. Siduaha. That means weg endigadio. Okso dafi. Siduaha. Mafina mahuma. Marka inshallah. Marka bihula. It was great. Ad ayufina. That means weekend fi'an ayuqafqati. It was great. Ad ayufina. What did you do yesterday? Shalim had subse. Shalim had subse. I studied for a test. Itahan ayan. ayaan bartay imtixaan ayaan bartay infa testig laga qaadi doono camal ayaan bartay I studied waxaan bartay oo aan macnaa akhriyay oo aan ku dadaalay the test for a test daam imtixaan iman doono for a test imtixaan ayaan bartay where did you go Friday jimcihii xagee aad where did you go where hadda maqashid waa meel baa laga hadlaa place baa laga hadlaa place xagee baad aaday jimcihii I went to an adi out bananka with friend. That means friend is bad. Israan friend is bad. Israan with Merkulaminus legerway with Punogonia legera.
I went out وحن بنانك لقادي with friends من الصاحبين بنانك لقادي. Where did you go on a vacation? Vacation حكيبات وقادي. Where did you go حكيبات قادي on a vacation? Vacation حكيبات قادي. I went وحن to Florida. Florida أيان قادي. Florida وحكا درسان تميال أميريكا ميدا يويان. I went to Florida. Florida أيان قادي. وإن شاء الله مركال مرة انتك سوعليني هاد دالي رادو. So, simple past questions. This is all the questions. جواب تهدن إن شاء الله. ركول عليال. And وحاوية all simple past. وحتاقي وصور نماذا ويان. How was your weekend? Weekend لغال سودو أها. سيدمات كوغانيس إنو يحي وحتاقي. وحاكوشيغيس was. باكوشيغي. أريغان was باكوشيغي. أريغان did باكوشيغي. أريغان study باكوشيغي. أريغان دي حالكن went باكوشيغيس. All of these words waxa weeyaan waxay ku sheegeen in waxan u yahay past tense wax tagay inuu yahay special simple past. Okay, how was your weekend? Weekend diga sidoo waha. It was great. Wuxu ahaa mid aad u fiican. What did you do yesterday? Shalay maxaad suubsay? I studied for a test. Itxaan baan bartay akhrisanayay un ku dadaalay say noqotaba. Where did you go Friday? Jimmy, how about that day? I went out. I had banana kila adi with friends. Sahiba, I am banana kurai. Banana kurai. That means went out. Markila dati. Mark israan. I'm a movie has la adan or hafleth has la adan or friend has saw salaman or asha has la adan or whatever it is. Sahiba as wada raden. Below is saw wada iyalas. All friendly went out. In fact, banana kila la adi. Waktu la saw qat. That's what it means. Where did you go? Where did you go on a vacation? Vacation, I went to Hanada to Florida. Florida, Van Ad. Inshallah, I shall keep you mobile than I will. I'll have in Regina, inshallah. Having them having quick, inshallah. Pay attention, Subia. I shall then Araba in expand in Kusubi, inshallah. I shall refi and inshallah. Area than local expand in Kusubinia. Wahakubaria. Halki Habu, see at Rurno Ubisubi Kataya Kubaria, inshallah. The Elira, inshallah. قربان الرجيم دماتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ريال هاي اللوبنا كومنتين هاي اللوبنا لايك هاي اللوبنا إن شاء الله قربان الرجيم دماتي